waxaan u malaynayaa waxay arki jireen anigoo boosaaso iyo qardho iyo garowe iyo maraayo. Maanta maxaa galmudug mahad ka soo galay ayaa laysleeyay. Barasho wanaagsan mahad Cabdulla Cawad wuxuu ka dhashay beel la yidhaahdo Surre ayuu xildhibaan u yahay. Beesha Surrena halkan hobyo ah waxa weeye reer la sheegsheegay oo laba ahaa saddex bay ku yihiin. Magaaladan 50 kilometer deegaan u jira oo ay xarun u tahay degmada Bacadweyne 100 kilometer oon cidilo deganayn ayay beesha Surre degan yihiin. Deegaanka laga bilaabo Buurshe ilaa iyo Dismaalay ilaa iyo Faraale ilaa iyo Lajiide ilaa iyo waxa weeye deegaankaasoo dhan oo 68 kilometer ah ayaan xildhibaan u ahay oo galmudug ka tirsan. Laakiinse Buurlaan deegaan baa iga jiro aan islahaa wax ka soo saar. Deegaan ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Bari ilaa iyo Sanaag ah ayaa beeshan wax ka degan tahay oo xuquuq ka maqlay. Laakiinse meeshaas beel baa wax ka dhisatay 1998-dii beeshii baynu ku egtahay. Laakiinse beeshaan aan ka soo jeedo galmudugnimadeedu mid cid la weydiisanaya maahane, waa mid jirta oo aanu su'aalo ku jirin. 100% baan leeyahay baarlamaanka galmudug. Hadduu koobaad baarlamaanku aniga weeyaan ayaal ciidan baan ku leeyahay, waxa weeye jeneraalaa ku leeyahay. Ma aha wax su'aal ku jira halkan, ma aanan raadinayn sababta oo anaa iska leh tan. Laakiinse kuwa xuquuqdooda ka maqantaan u raadinayo Bari iyo Nugaal iyo jira ayadina waa la soo huwaay. Marka madaxweyne Cabdiwaligaas saaxiibkay buu ahaa, laakiinse xildhibaanada dooranayay beeshaydu kuma jirin. Madaxweyne Suciidani waa saaxiibkii weeyaa Sugna, laakiinse beelihii doorteen uu kuma jirin. Laakiinse madaxweynaha halkaan fadhiya 8 xildhibaan oo beeshada soo doortay. Waxbaan ku leeyahay waxa weeye qoysku asagu ka dhashay saraa baa layahdaa 7 cod bay ku lahayn, aniguna 8 baan ku leeyahay. Marka Soomaaliya waa kala booqo oday oo qayb qaybba u kala go'day, laakiin anigu reerkaan ka dhashay Suqa la yidhaahdo ay awl bu kala googo'naa. Anigu 7 xildhibaan baa waxaan ku leeyahay maamulka la yidhaahdo Hirshabeelle, oo 2 wasiir oo buuxa iyo 2 wasiir dowle iyo 2 wasiir ku-xigeen baa ku leeyahay. Sababta oo ah waxa weeye deefu iyo kabxalley iyo deegaanka ugu fiican ugu beeraha badan leh ayay beeshadu degan tahay, yaa ii diiday. Mahad Salaad iyo Aaway nima fiicayn. Waxa weeye Hirshabeelle wax ku leeyahay waa reer Hiiraan, ma la dhihi karaa galmudug waxba kubala. Anigu Hirshabeellena waan leeyahay, galmudugna waan leeyahay, Buurlaanna xuquuq baa ku maqan oo waa laga heli doonaa marka qof fiican la gaaro. Hataa xoogaha yar beelihii 98 ee dhistay ha ku ekaatay, laakiin qof fiican marka la gaaro micid baa cid baryaysa. Waxa weeye arrinkaasi waa ciddii ay su'aal uga jirtay Cabdibukhaari waa la ogaayay, gudoomiyahan kale xukun ka yimid, gudoomiyahan kale meeshanuu wax ku leeyahay ha la ogaado ciddii su'aal uga jirta. Xoogaha khilaafa ayaa kursiga ula xaran oo xamar ula aadayo Cabdikariim. Mahad Salaad ayaa waaga ka cararay. Marka hadda hata madaxweynuhu hadduu soo ceshanayo kursigiis asaga u taalla. Walaalayaal, intaasi kaftan iyo isbarashada naga ahaato